بسم الله الرحمن الرحيم وركما دحديسي madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Rahmaan Abdullahi Ismaaciil Saliya ayaa maanta xadhigga waxa uu ka jiray mashruuca soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta korontada ee dalka isla markaasina uu maalgelinayo banka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland guddoomiyaha golaha wakiilada safiirro iyo waliba xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda lagu xusayo maalinta qaranimada waddanka isutaga Imaaraadka Carabta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, taliyaha guud ee ciidanka asluubta iyo weliba madaxa kale ayaa waxay xadhigga ay ka jireen mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa waxaa maanta u bilaabatay booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago waddanka Qatar tan iyo markii la soo aftaray guddoomintii socotay 4 sano oo la saaray Dooxa. Ciidamada Israa'iil ayaa nin Falastiiniya waxay ku dileen daanta galbeed ee laaysto sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Taasi waxay warkii uu kooban haasan dhegeystayaal isagoo fidsan. madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Rahmaan Abdullahi Ismaaciil Saliici ee maanta xadhigga waxa uu ka jiray mashruuca ka soo kabashada iyo weliba horumarinta aagga tamarta korontada ee dalka isla markaasina ay maalgelinayso banka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo jeedinayo wariye Mustafa Cabdi Xasan. waxaana madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha caafimaadka deegaanka wasiir ku-xigeenka maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta maahir ku-xigeenka caasimada Hargeysa mas-uuliyiinka kala socda shirkadaha bixiya korontada iyo banka adduunka waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta agaasimaha waaxda korontada ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo liibaan oo ah madaxa mashruucani waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda uu mashruucani ugu fadhiya qaranka mudanayaale marwe maanta waxaan joognaa daafurka mid ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee laga horumariyey aagga tamarta ee jamhuuriyadda Soomaaliland. barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Somali Electricity Sector Recovery Project waxaana maalgelinaya World Bank ama Banka Adduunka. intaan ogahay mashruucan wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa ee laga hirgeliyo Soomaaliland intii madax banaanideeda la soo martay. wasaaradda tamarta iyo macdanta waxa ay diyaarisay Power Master Plan-ka aagga tamarta korontada naga caawiyey banka adduunka kuna yimid mashruucan maanta aynu u joognay daafurkiisa. wasiirada wasaaradaha caafimaadka deegaanka wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda guddoomiyaha komishinka tamarta iyo maahir ku-xigeenka caasimada Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay waxaanay soo dhaweeyeen mashruucani. ismalihi waa lacag badan ismalihi marka la eego marka banku waxyaabaha uu geliyey meelaha kale laakiin waxaan isleeyahay haddii aynu kan sida ugu haboon aynu u isticmaalo waa mid inoo iga furaya lacagtaa ka badan inay inoo timaado. mashruucani waa mashruuc wasaaradda iyada si gaara ugu hiilinaya. waxaa laga raysanayaa waxyaalaha xishida lahaa ee qiiqa sii daynaya. dhisashii baa laga nasanaya. waxaa la isu bedelayaa halkaynu ka arkaynoba inaynu renewable energy ama tamar ta dambe cusub inaynu la jaan qaadayno taasina deegaankeena wax u tarayso oo caawinayso. anagu waa soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan, waxaanu soo dhaweynaynaa World Bank-ka gacanta inagu siiyey, waxaanu soo dhaweynaa wasaaradaha ka shaqeynaya xiriirka la leh. wasaaradda maaliyaddu ashurtaha hor bay samaysaa si ay horumar u sameeyaan wax soo saarka waddanka, hadday tahay beeraha, hadday tahay warshadaha iyo energy-ga, siiba energy-ga tamarta cusub la doonayay inay cimiladan u fiican tahay, cimiladuna aad bay muhiim u tahay. marka xagga cashuuraha waxaan ku gabaynay dadka energy-ga isleeyahay energy-ga. madax ka socotay banka adduunka oo iyaga kuwa maalgelinaya mashruucani iyo shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa halkaasi ka hadlay waxaanay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay mashruucani qaranka Soomaaliland. ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saliici ayaa si rasmi ah u dahfuray mashruucani waxaanu banka adduunka uga mahadceliyay maalgelinta uu maalgeliyay mashruucani. la sharaxa yar helno waa taan u baahanahay. marka waxaan leeyahay shirkaduhu horta way koreen oo dowladda maanta Soomaaliland
أنت كم مشغول صليت دي وهدي ودسك يدي وجزين تكم مشغول صليت يا قلبي بس نسكو على كورينا وأنت بس عنا مركب على الشركة ده يقول أنت كورين دولة دي ما لها احترام مركب على الشركة ما أنت جنرال جريسا أو تمرت عن كلامنا كذا لنا صعب أو ترى لقيا فر بقول أو ميجاوات بين نص من صعب تين أتكلم حضور أتكحن وستمها وين فهمان شركته إني وحاسين أيوة نقالها يتعلق للجيلنا أيوة أودو ده هيسنين نق أنا أقانت هي يكون هوش أكو سمين يعني هاي تاني نقف المفهوم أقوله بعض مدعوين كحجين كجمهورية دا سوماليلان قدوميها قلها وكيلدا سفيرو يحمل يجو كم يد قلها وسيرة دا يا وحي كقب جل المناسبة لجو حسيني ما نتقن إن ماذا وضن كي ستجى إمارات كعرب طالو قبتي مجلة دارجيسا فأنت وركن وحي نسوي شيدين إياه وري محمد بيل مناسبة لجو حسيني كوب يكون تنقول هذا ما نتقن إن ماذا ضل كي ستجى إمارات كعرب تها ولجو قبتي مجلة دارجيسا وح كقب جل مدحمن كحجين كشمورية دا سوماليلان قدوميها قلها وكيلدا قدومي كحجين ككوباد قلها وكيلدا حبنا كم دا قلها وسيرة دا سوماليلان وكل كدولة دا إمارات كعرب تها سوماليلان يدن شرها magaalada Hargeysa oo fadhiyey dawladda Taiwan iyo masuuliyiin kale oo tiro badan Saciid Ahmed ayaa ismaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa ugu horeyn dawladda Imaaraadka Carabta ku bogaadiyay 12 guurada ka soo wareegtay maalinta qaranimada dawladda isutaga Imaaraadka Carabta anagana sharaf iyo weyn loo tahay ka wasaarad ahaan inaannu kala soo qayb galno oo ku maamusno oo la dabaaldegno maalintooda dhamaantiin markaa kulligeen inta ka soo qayb gashay madaxda dawladda iyo masuuliyiinta kale ee saxafada aad iyo aad ugu mahadsantihiin Ambassador Abdullah Nappi wakiilka dawladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaga oo ku hadlaya afka dawladda iyo ka shacabka Imaaraadka Carabta ka mahad celiyay sida ay Soomaaliland uga la qayb qaadatay xuska maalinta qaranimadooda Saciid Suluub Maxamed wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland ayaa isna shacabka iyo dawladda Imaaraadka Carabta ku hambalyeeyay 12 guurada maalinta xornimada dalkaasi xafladda kullibaaniga waxay xasuusisay inaynu ka weyneen innagu haddii reer Soomaaliland nahay reer Imaaraad 12 sano waxa kale xasuusisay oo aan sawirkayga maskaxda dib ugu celiyay talowadeedu maalintii calankiina gaar u taagan lahaydeen maanta soo caalamka kamaydu mid noqoteen Imaaraad kaaso kalena mid noqotay ayay nafteedu yara sheegaysaa warwarkeed markaa Ilaahay waxa inoo bariyay inaka ayagana Ilaahay waxa inoo bariyay inuu halka iyo meel ka sii horaysa gaarsiiyo annakana Ilaahay waxa inoo bariyay in taay mid lamida aynu ku hamino wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa Imaaraadka Carabta ku bogaadiyay dadaalka koob iyo konton jirsaday ee ay ku talaabsadeen tan iyo intii ay xornimada qaateen isla markaana ay midoobeen imaaradaha uu dalkaasi ka kooban yahay Dr. Ciise Kayd waxa uu ka warramay horumarka dawladda Imaaraadku ka saaciday Soomaaliland gaar ahaan fursadda Soomaaliland ugu jirta heshiiska Soomaaliland iyo shirkadda DP World kaas oo ka dhashay xiriirka diblomaasi iyo midka ganacsi ee dawladaha Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Ahmed ayaa ka warramay xiriirka soo jireenka ah ee dalalka Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta waxaanu leenahay hambalyo sanad guurada koobiyo kontaraad sanadkankiisa xigana ku gaara horumar nabadgelyo iyo barwaaqo runtii xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta waa xiriir soo jireen ah oo iyadoo aan dawladaba jirin duruurta labada dal ay xiriir lahaayeen qoto dheer oo ganacsi iyo mid xadaaradeed labada ay lahaayeen markii dawladnimada casriga ah ay timidna ay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee xiriirka yeeshay ama hal ahaado laga tirsanaa dawladda Soomaaliya ama intii dambe ee dawladda Soomaaliland 12 sanadood ee ugu dambeysay xiriir aad u qoto dheer ay lahaayeen runtii in ammaan mudan marka laga yimaado xiriirkan koraya ee muddadii hadda dhowr iyo toban sanadood ee ugu dambeysay jiray marka laga yimaado dawladda Imaaraadka Carabta inay ahayd xilliyadii dhibka ay dadkeenu ku jireen meelihii u noqday hooyga ama soo dhoweeyay inay badbaadiso nolosha dadka ugu dambeyna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa dawladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta ku hambalyeeyay sanad guurada 12 ee maalinta qaranimada ee dalkaasi waxaana uu ka warramay waxyaabaha ay labada dal ee Soomaaliland iyo Imaaraadku wadaagaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa anigoo ka hadlaya kii madaxweynaha iyo afka qaranka Soomaaliland ka dowlad ahaan iyo ka shacabba walaalaheena Imaaraadka Carabta isku taga Imaaraadka Carabta hambalyo Allaah ha isagu sanadkiisa Ilaahay idinku gaarsiiyo
مش بشيء برواقع إذا كوبي كتوس صناعي كسر نورايان نور هذا قيام بدن ما بلو وراك وذي جير يشرف ما هي لا ولا شيء نايل هو وصي وضو شرف تايو ما بلو وراك جا الدولة دي ما قيمة هم بدن لي ما تكرد هم مغضان عالم كا جرا خن الله هاي همبليو همبليو ما له هاي gudem iyo ku xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsamaayo waxa deegaanka hoos imaada degmada Ciir Gaabo ay ka dhafreen barnaamijka raashin qaybinta ee hay'adda ugu diyaar garowga fooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ay ku wado dalka kaas oo noqonaya wajiga afraad ee gargaarkaasi loo qaybiyo dafurka wajiga afraad ee raashin qaybinta gobolka Sanaag oo lagu qabtay deegaanka dhaxmo ee Koonfur Bari ee magaalada Ciir Gaabo ayaa waxa ka hadlay suduuha hay'adda diyaar garowga fooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag Cabdi Axiis Maxamed Axmed iyo wariye gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamed Warsame waxa ay soo dhaweeyeen qaybinta raashinkaasi oo kaalin weyn iyadu ka qaadanaysa sidii loo gacan qaban lahaa bulshada abaartu ay saameysay iyagoo markaasi u mahadceliyay boqortooyada Saudi Arabia oo raashinkaasi iyadu inagu caawisay waxa kale oo ay sheegeen in guud ahaanba gobolka Sanaag raashinkan loo qaybin doono 3000 iyo waliba 500 oo qoys. Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskii raashinkaasi iyaga la gudoonsiiyay waxay u mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca kale hay'adda diyaar garowga fooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa waxa deegaanada hoos imaada gobolka Sool ay gaarsiiyeen deeqo raashin ah oo loogu talagalay bulshadii abaartu ay saameysay ee gobolkaasi. Raashinkaasi ayaa waxa la gaarsiiyay deegaanada kala buucane oo loo qorsheeyay 200 oo qoys halka tukwarag la geeyay raashin ay ka faa'iideysteen 150 qoys iyo waliba deegaanka Gambara kaasi uu la geeyay raashin loogu talagalay 100 qoys. Gudoomiye ku xigeenka hay'adda diyaar garowga fooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Jaamac Hirsi hawti oo ka hadlay qaybinta raashinkaasi ay xukuumadu ay ku talagashay dadka ay saameyntu ay ku yeelatay xaaladda abaareed ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan hawlgalka isla markaana inay si cadaalada bulshada loogu qaybin doono taakuladaasi sidoo kale gudoomiyaha degmada Buucane iyo waliba mas'uuliyiinta deegaanada Tukarraq iyo Gambara ayaa waxa xukuumadu ay ku amareen inay gurmad u fidiso dadkii ay saameyntu ay ku yeelatay xaaladda abaareed ee dalka ka dhacday. Warkaasna waxaad ka dhageysanaysaan Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda oo ay weheliyeen wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada taliyaha guud ee ciidamada asluubta iyo waliba madax kale ayaa waxa xadhigay ay ka jireen mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyay jeelka weyn ee magaalada Kabiire. Sida faafaynta warkaasi inagu soo jeedinayo ayaan la xajin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya oo weheliyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku xigga wasaaradda waxbarashada sayniska Soomaaliya ee maamulka gobolka Gabiile ayaa maanta xadhig ka jiray dhismo cusub oo lagu kordhiyay jeelka weyn ee magaalada Gabiile. Sidoo kale wasiirka iyo mas'uuliyiin ayaa xadhig ka jiray dugsiga farsamada gacanta oo taariikh markii ugu horeysay laga hirgeliyay gudaha jeelka magaalada Gabiile oo maxabiista kala duwan ay ku xidhan jeelka lagu barayo xirfadaha kala duwan ee dawaarka cunto karinta iyo sidoo kale qurxinta dumarka. Dugsigana wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa kor u qaadista xirfada maxaabiista iyo marka ay xukunka dhameystaan inay ku shaqeysan karaan xirfada ay halkan kala tagaan. Ugurnu halkaas ka hadlay taliyaha xabsiga Gabiile Gaashaan la dhexe Khalid Sheikh Hussein Nuriye. Qorshuhu maanta waxaa laba arrimood: xabsiga cusub la furo iyo mashruuca vocational training-ka qaybta dumarka oo ina xarigal ka jaro qaybta dumarka oo saddex nooc isku jirtay oo ahay dugaarkii iyo cunto karintii iyo qurxintii dumarka saddex kalaas oo macaqalabaysnaayeen indhihiin inay ku soo aragteen oo mashruucaasi ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda ciidanka asluubta iyo hadda UNODC wasiirka iyo taliyaha oo dadaal badan ka galay aad baan ugu mahadinno iyadoo lagu duulayay xeerka ciidanka asluubta iyo constitution-ka qaranka in mandate-kaygu yahay in ka maxaabiis ahaan ciidanka asluubta in loo sameeyo xirfadaha ku shaqo tagaan oo wax la baro si bulshadii ay ugu noqdaan iyaga oo bad qaba. Sidoo kale halkaas ka hadlay mayorka magaalada Gabiile iyo barasaabka gobolka Cabdi Qani Maxamed. Wasiir adiga iyo janankaba si sharaf iyo karaamo ku jirtaan idin soo dhaweeyna waanan idin ka mahadcelinaynaa runtii ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan asluub ahaanba
إن الدرانتين باهي ذي علاس كسارن شيل كان جبلي أورنتي شيل لسميس يو أذيك وقبنا يا أذ أذو خلبنا إيه أما حبس يعني وحك قدوني هي حبس هذا نسوا أعمال هون بدن كحرين هي أما دمر بدن أي جوعان صورتنا حوية أورنتي واتشلاش الد أودي أحسن إن هيان أو أورنتي دمركو أنا كهلا أورنتي دقة ونعكسن يا أسلوب عن يجو برهنا يا حرف ذلك الدوين وأنا الحين كلي إن حبس الوهية لكن يجو أقول تودي يحرف ذلك شقسن كران له إني هادوك صباحان مركي حكم لما يستان يدم يدو بدنو حالك أسكا علي وزير حقينك وسارة دا وحبرشادة يسينسكا سومالي لان تريا قودي عدمد أسلوب تا سومالي لان يوزيرك وسارة دا عدالة دي سومالي لان وحن آذو فرحسنا إن دي بهابين تي لغو سميني حبسي قبيلي وها حبسي دلع كقبوبي با دولود واحي قرطة إن هاي دي بهابين كو سميسا أوي كل سحبتي عان حبس عصب الله فرايمها وحبس دولة الدبها بينكم سميتي أو أي فدسي اسمه يصير رخي وبرنامج وحنا مال قلتي ميزانية الدولة ده يذا أجلسك عم بدنا مدحونه كجلسة وهي على برا وهذا الكيسين حتى من صلاة قد استودو إن كخرج بتن هو هذا اسمه لفتيس وحقرنهم بلينا يا دلالك اللي قلي اسمها يكردين تنقول سمي يتشيل كينج بلي أرنتي كترجمة يا سكتاشي برشو ويسال قطة هاي المواطنين تعشورتي لغا سوق هذا الدبلو قد السوق والدبلو قد شيء تانا قد يعد منهم بلينا يا ساك الشرف باي إنو تهي إنا ينو قايبتان أينو ساك دحشو قنو ودبو هباين إيو كرين لغو سمي إيو حبسة قدان شيء لكا قبلي إنا ينو ساك حرق كترنو أو أي لغا بلابة أرورتا أي بلابة دونتو منافعات سياسي إن وحكالو شرف النوعة وأنه هذا حركة كسوة شرني قيبتي عصبايد فرصمة قعانتا يا هوينكا أو يسيقو شرطا فرصمة قعانتا دواركي يعمت كرنتي تاسو أي كفا إذا سندونان دومركا هوينكا قبلي كحران أي كفا إذا سندونان وحوين أسو كرن دونتا مقالة برعوحة حريتو له مناسبة لوغو قبتي kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer oo u soo gudubtay horyaalka heerka koowaad ee magaaladaasi habladaasi oo isugu jirtay mid abaalmarino lagu gudoonsiinayo kooxdaasi sidoo kalena kooxdaasi kubadda cagtu ay ugu dambaaldegayaan guusha ay ka gaareen ee ay u soo gudbeen heerka koowaad ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen suduubayaasha wasaaradaha ciyaaraha shaqagelinta ganacsiga iyo weliba xildhibaan ure mubaarak bili mas-uuliyiintaasi waxaa si wada jira ay u hambalyeeyeen kooxdaasi iyo weliba horumarka xagga ciyaaraha ee ay ku tallaabsadeen mas-uuliyiintaasi ayaa waxay ku bogaadiyeen dadaalka ay la yimaadeen kooxdaasi waxaana ay kula dardaarmeen inay sii ballaariyaan si ay kooxdaasi uga mid noqoto kooxaha ku ciyaari doona magaca gobolkaasi Togdheer madaxweynaha imaaraadka carabta ayaa waxaa maanta u bilaabatay booqashadii ugu horreysay ee ku tago waddanka qatar tan iyo markii la soo afjaray gudoomintii socotay 4 sano oo la saaray dalka qatar sheekh maxamed bin saciid al-nahyan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada dooxa ku soo dhaweeyay amirka waddanka qatar waxaana socdaalkiisu ku soo beegmay xilli uu dalka qatar ka socoto kubadda adduunka ee sanadkan 2022 وبوغشادي يغو ريسي رسمية مدحوينها إماراتك عربتو كوتاق ودنك قدر كدي مركي لسوكي بقبيي حيرادو لساري دالكاسي أو بلامتي بشي تون سنتكي لبقون تدبيو طبانكي تاسو لغوهيشيي أما بحاوشاسي لغو دميي بشي تنوري سنتكي هوري بوغشادا ومدحوينها إماراتكو كوتاقي مغالدة دوحايا وحي كدن بيسي كدي مركي ومرتقادو كهر أميركا قدر شيخ تامين بنو حامد الثاني سيدا أي فافيس وكالة دوراركا إماراتكا مقعيدا لوسو قابي وام لحرسوغها بقرطويدا سعوديغا محمد بن سلمان أي وحا خوري كولان ونقا تاميركا ودنكا قدر كدي مركي وكاقيب غلافوريتانكي كوبكا عيارها دونكا
بشي مي سنة كان أمير كان قدر يا مجال ده أبو دبي وها وكقيب قال التعسيم دعويني وري إمارات كشيخ خليفة وي إسكوها بيها هايين شيخ محمد بن سيد النهيان وركود كده جيسن سن ريو هرجيسة عود كاتش مريدة ده سومالي لان خير تود إن كده جيسن ساي وانا جين تاس وانا جين تاس وانا جين تاس